insha alla halkan waxaa laisugu yimi kulan ayk soo wada qeyb galeen dhammaan xubnaha maaa ka tirsan ururka somali american leadership council ayaa soo diyaariyey shirkan soona qabanqaabiye inta golaha ku cusub iyo inta hore ujoogtaintbasalam mark hore a qabanaabada shirkan iyo waxqabadka loo qabtay wuxuu ahaa marka hore soo dhoweynta wasiiru dowlaha duulista hawada iyo garoomada buntlan ninr amaduuliy sare maxamed xasan keli waaa kalo iyaoa munaasabad kale oo lasoo kulantay ah dhibtii ka dhacday magaalada kismaayo casimada gobolka jubalan dolagoboleedka jubbalan fraak somali aritaas labada arimood tasida iyo boroodiiqda iyo cambaareynta dadkii geystay falka waxashnimadaah iyo soo dhaweynta wasiru dowlaha duulista hawada iyo goromada duuliya sare maxamed xasan kelli ay maana akasu waaim dhammaanteen cuqaasha iyo odayaasa iyo waxgaradka aqoonyahmiinta salaadiinta dhammaan inta kasooqeybgasa irka waad mahastwaadnaslaami maadaama aynu nahay dad muslimiin oo isugu yimi gole waa inta badan aynu ku bilaabana ayadha quraanka ah iyo wacdi iyo wacdi aad iyo aaugaabanoo

waxaan rabaa inaan idhaahno inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun dhammaanteenba ilaahay baa inaleh kuwa la laayay iyo ka waxdilayba ilaahay xaggiisaay unoqonayaan ilaahay baana xisaabin doona waxaan rabnaa in insha allahu tacaala fariin yar aan halkan ka diro fariintaasoo ah waxaa la yidhahda qofka muslimka a waxaa lagu qiimayaa buu odhan jiray alxasan ibna cali bn abi aalib inuu aqoon u leeyahay zamanka la marayo iyo doorka uga aadan mujtamaceena soomaaliyeed maanta dhibka ugu weyn ee haysta waxa weeyaan nimankaa cadowga ahee wuxuushta ahee diinta islaamka la dagaalamaya gacalkii soomaaliyeed burburinaya qarannimadii iyo masiirkii iyo jiritaankii iyo astaanta soomaaliyeed burburinaya in lagu imtixaamay sidaa darteed ba waxaanu is-xusuusinaynaa ilaahina qur-aanka inoogu sheegayaa sida keliya masiibadan looga bixi karaay inay tahay midnimo iyo walaalnimo loogama bixi karo masiibadan in fal marka uu dhaco inta laga hadlo laga tago ilaahay wuxuu inoo dardaarmayaa wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu qabsada xadrhigga ilaahay oo diinta ilaahay qur-aanka rabbi subxaanahu wa tacaala iyo sunnada rasuulka sala allahu caleyh wasalam ah hana kale tegtegina middaasay liibaantiinu ku jirtaa idan waxaan leenahay ummadeenna meeshay doonay ha joogto madax iyo minjaba caruur iyo ciroolba waxaanu isu dardaarmaynaa midnimada uu ilaahay subxaana watacaala inagu baraarujiyey ee awaxa looga bixi karo cadowgan ummadda soomaaliyeed maanta meel walba ay la dhiig baxayso waxaa intaan ku xijinaynaa uan kusoo gunaanadaynaa wakhtiyada hadda oo kale ah waa in bulshadu ay ka fogaato marka fal noocan oo kale a dhaco in la siyaasadeeyo oy iyadu farta isku fiiqdo middaasi waxay awoodsiin iyo empowerment u tahay cadowgaas mujtamaca soomaaliyeed meel walba maanta ay la dhig baxayso sidaa darteed ye waxaa naftayda iyo walaalaha kelmaddan daawanhaya aan u dardaarmaynaa haddaanu nahay jaaliyadda colombos ee ohyo ee soomaaliyeed in midnimadana la adkeeyo walaalnimana la ysku daadaheeyo asamca wataacana lagu socdo ummaduna ay yeelato hogaan iyo shacab midaasu ilaahay subxaana watacaala inoo dardaarmay waxaanu u ducaynayna an kusoo gunaanadaynaa dadkii shuhadada ahaa ee meesha lagu xasuuqay waa shuhado saan ilaahay ka rajaynayno maxaa yeelay iyadoo ay maalin jimco tahay oo salaaddii maqhrib lagu jiro ayaa gacan daalimad ah oo ismoodaysa inay ilaahaiyo diintiisa u gargaarayso yaa dadkaa xasuuqay oo maanta caruur badan agoommo ka dhigay hooyooyin caruur badan raje ka dhigay dad badanna ilmo indheheeda ka keenay waxaan marka ilahay subxaanah wa tacaala u weydiinaynaa in dhammaantood maanta uu ka dhigo dad jannadii rabbi subaana wa tacaala iyagoo faraxsan oo ilaahay hortiisa waxa u yaala ku farxsan wada jooga nimanka waxaa soo maleegay iyo dadka falsafada ku taageersanna inuu ilaahay naga qabto asli lauma ala ayidna mamed wajaakum lahralaamuyumamatarmaadaama aynu shirkan iyo golahan ay soo agaasintay amaaysoo abaabuhay

udomiyaha uruaomal amercaai dhamaan dadka kasoo eyb galay soo dhaweynta waii doaha dulimaadka iyo garoomada e dolada puntland duliy sare maxamed xasn keli rta aad iy aad ba umahadsanthiin

waxay aan ugu talagalnay soo dhaweynta wasiiru dowlaha duulista iyo garoommada puntland duuliya sare maxamed xasan keli waxaan leenahay ku soo dhawow magaaladaha colombos oo si fiican looga soo dhaweeyey dadka martida iyo dadka soomaaliya ka yimid waxaana filahayaa dadka reer colombos inay yihiin dad wadaniyiinah oo daacadu ah dalkoodii iyo dadkoodii maxaa jira mar kasta oo qof soomaali ah oo masuula uunoo yimaado waxaan usoo dhoweynaa sida ugu dambaysa annagoo ku faraxsan imaatinkiisa iyo soo dhawayntiisa marka sidaasi lamidah jaaladuuliya soo dhowow aala wasiirdale soo dhowow colombos kusoo dhawow waxaa caawa meeshaan fadhiyaa waa dadkii magaaladan hoggaanka u ahaa hadda yihiin siyaasiyiintii hadday yihiin odayaashii dhaqanka hadday tahay ganacsatadii hadday tahay aqoon-yahanadii looma kala maqna marka ku soo dhowow gacmo furan walaaltinnimo aad iyo aad baan ugu faraxsan nahay imaanta kaaga waana mahadsantihin intiina ka soo qaybgashay waxaan soo dhowaynaynaa wasiir ku-xigeenka duurista hawada wasiiru dawle miah ha wasiiru dawle aad iyo aad ku soo dhawow wasiiru dawle

markaan intaa oraayaa alaao waxaan oan lahaa dalkii waxaa iminka d dhagahena hadiyo gooraala ku soo dhacaya oo aan aad ya iyadana wax laga xumaado ah inaan jirin wax layidhaahdo maqaalafod toosa oo meel marta oo dal iyo dad ku hiran karaan anagu waxaanu u baahannahay hadaanu nahay qurbajoogta meel kastabah aanu joogna

inaan isu nimaadno maanta oo aynu soo dhaweyno wasiiru duuliya sare wasiiru dowlaha maxamed xasan isla markaana aynu utacziyeyno dadkii shalaytu ay gacanta xaqdarada ku dhacday dhamaantii waad mahadsantiin markaa intaa ka gudbo ina lilah wweyne ilahi raajicuun waxaan aada uga xumahay shilkii ka dhacay kismaayo ee caruurta iyo gabdhaha iyo wiilasha aan shalayta agoommo ahayn ay maanta agoommo yihiin yoyiaasayda wadinay manta aayda wadaa waaan ka xumahay meesha arinta ka dhacday gacanku-dhiiglayaasha xaqdarada ummada soomaaliyeed ku haya ama muqdisho ha noqoto ama kismaayo ha noqoto dhamaan dalka somaaliyeed khaasatan ti ugu dambeysakismaayo shale ka dhacday dhibkaa joogtada umada soomaaliyeed ay nimankaas ku hayaan gacanku-dhiiglayaaha ah aada baan uga xunnahay waanu cambaareyneynaa waanu kasoo horjeodnaa waxaanu leenahay ilaahow umadda ka qabo ilaahay na umada ka qabto ayaanu ilaahay ka codsanaynaa dadka intii dhimatay waxaan leenahay ilaahay ha u naxariisto intii dhaawacantayna waxan leay ilahay ha u boogadhayo ehladii iyo dadkii ummadda soomaaliyed dhamaanba ilaahay samar yiimaan ha ka siiyo n dhammaan dadka iskugu yimid shirkan waan u mahad celinayaa wasiirka soo dhaweynta wasiirka iyo dadka tacsida iskugu yimid waan u tacsiyeynayaa dadkaas dhintay wasiirkana waan soo dhoweynayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad soo dhowo wasiir annagu colombos ohya na la yihaahaa sida uu u sheegay cali jaamac ama dadkii iga horreeyay ay u sheegeen waxaan nahay annagu dadka waan soo dhaweynaa maxad moodaa inaan dadka ka wadanisan nahay ama ka jecelnahay dal ka dal jecelnahay ama ka dal jecelnahayba marka waan arrintaas <coughs> iyada ana waxaa tusaale u ah soo dhaweynta iyo qalbi furnaanta ehelka iyo dadka noo imaanhayo qof kasta oo imaadana saanaan usoo dhaweynaa marka mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawow jaallo wasiir khudbadaada iyo soo dhaweyntaada mar labaad iyo mar saddexaad waa u ommannahay waana u baahannahay waana kusoo dhawaynaynaa asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu waxa weeye muxuuahaa dadkaas xaqdarrada ku dhimanaya allah au naxariista baynu inagu u awoodi karnaa inaynu u nihaahno allah haunaxariisto taasu waa middaa waxaan soo dhowaynahayaa inta odayaasha waa soo dhowaynahayaa sadaadiinta hadashay odayaasha kale inta ka soo qaybgashay weligoodna waa ka soo qaybgeli jireen qeyb weynna waa ka qaadan jireen inagu halkaan aynu iska joognaa qofka inoo yimaado inaynu muxuu ahaa dadkaas gacalka ah aynu soo dhoweyno wuxuu hayana inoo sheegaoo muxuahaa warbixinta aynu ka dhegaysano xaq baa inaguna ugu leenahay g iyaguna xaq bayna kuleeyihiin waa soo dhaweynayaa duuliyo sare wasiirka waa soo dhawaynhayaa maxamed xasan kelli marka hore bal horta waxaan usasiyeyneynaa dadkii gacanta ka gardaran dishay dadkii ku dhintayna ilaahay hau naxariisto dadkii ku dhaawacmana ilaahay hau booga dhigo dadkaas gaanka gardaran baadishay ila naariist lawaaa karaenna inuu janadii kawaraabiyo midda kale wasiirka dowlaha duulimaadka duulie maxamed xasan waa kusoo dhaweyneynaa waxaan ku leenahay kusoo dhowo colombos ahaayo jahaaliyaddiisi lagu sheegay indhaheediibaa kuwa halkan fadhiya waxyar baa ka maqan marka soo dhawow waa kusoo dhoweyneynaa intaasaanu leenahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wbarakaatu marka u horeysa waxaanu leenahay inaa lilaahi weyna raajicuun aad iyo aad baan uga tacsiadenayna wixii ka dhacay madaama maamul goboleedka jubbaland caasimadiisa ku meel gaarka kismaayo taasoo ay gudbiyeen falkaas argagixisada aa dad aada iyo aada maangaab uo ah waanu ka tacsiyadeynaynaa dhammaan wixii dhintay allah u naxariisto wixii dhaawacmeyna ilaahay haw booga dhayo tan labaad waxaanu soo dhaweyneynaa wasiiru dowlaha duulista hawada iyo garoomada ee dowlad goboleedka puntland enjineer maxamed xasan soo dhawow waanu ku leenahay colombos ohyo sida ay odayaashii hore sheegeen ama raggii khiyaarta ahaa sheegeen waa magaalo diversitygeedu aada u badan yahay aana soo dhaweyno dadka oo aanu kusoo dhaweyno gacmo furan xagga maraykanka hadii la fiiriyana waa magaalo lagu xisaabtamo codkeeda marka sidaa maraykanka loog loogu xisaabtamo ayaa waaamaaya agga soomaaliya iyo dowladgoboleeyadana loogu xisaabtamaya mar saddexaad iyo maraad waxaanu kulenahay soo dhawo enjineere kusoo dhawo colombos wasalaamu calaikum aad baan ugu faraxsanaha inaan ku arko waanan hubaa ibaatikaagu khayr inu noo yahay halkaan magaaladan haddi magaalo runtii diversia weeye lakiin waa ka buuqyar nahay inta badan runtii magaalooyin badan oo la filayo waad ujeedaa creamkii magaalada halkaan fadhiya isku aragti ka ah runtii dareenka dalka ka jira eintaas haddaan ka baxo epuntland anigu waxaan qabaa inay tahay runtii mambaca soomaaliya meeshii wax ka soo ifeen markii horena runtii hyaani geesiyaal waaweyn lahayd oo taarikhda dalkan runtii wax ku ahayd burburkii dambana runtii uu istaagtay soomaaliya siday u cifan lahayde

oo runtii iwaج horle iyo fawdo hor le loo gelya anigu runtii ima muqato marka waxaan oran lahaa intai dhiمatayna allaه uنaحariisto waزيir soo dhawow hadalكa looma yiraahdo ma og tahay helba waair adgu dheh lma yiraahdo marka wasirka mdane مaحamed waa soo dhowayneynaa waana waaan ufadhina meshana waa soo dhawaynti waa soo dhawayntiisa aniguna raggii horey baan lamid ahay oo hadalkii soo dhawayntaan ku jiraa muskiladan hadda soomaalia haysatoo la taabtay oo oo ragga qaarkii taabtay waa muskilo umalayn mahayo inay wakti dhow dhamaanayso xag ilaahay bay ka dhamaan kadhaa sababtan waxaa wey dadkuna isku isku dhinacumatukanayo mushkiladna waa kudhex dsidhaayo ama ajrami ha noqoto ama ha noqoto dad inaga naga mida oo ajnaba ushaqeeya ha noqoto mushkiladu waa soconaysa inaguna inaguna intaan isku wada xiranno kulligeen ma suuroobeyso inaan isku dhinac utukanno sababtan waxaa weeye intaasoo gabal baa noqonay intaasoo dowladood baan noqonay intaasoo mataqaanaa qolo walbana gudaheedii baa waxaa ka jira muskilo badan ka jira marka waxaan odhan lahaa waamahadsan yahay wasiirka inuu warbixinna siiyo warbixintaas markaan dhegaysanaan haddaan su-aalo qabno iyo hadii wax lagu darayo yaa warku noo furmahayaa ja waiir kusoo dhawo a madanta salaamu alaykum waraxmat ullahi wabarakatu dhamaantiin waa ina salaamaya ogaasyada sudaamadan leeyahay ugaasyada caaqilinta aqoon yahanada ganacsatada dhalinyarada iyo mediyaha intaba waxay la tahay warkey <Sessizuk> weyne kasoohreeyo magacayga adinka abasheege skinberi mahayo salaan salaanta islaamka ayaa inaku salaamaya runtii intaana hadalkiiga gelin halkan waxaan uga tacsiyenahayaa madaxda dowladda jubbaland dhibaatadii xasuuqii ka dhacay kismaayo anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda dowladda puntland golaha wasiirada madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka golaha baarlamaanka intaba magacood ano ku hadlaya waxaan leey innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun inta dhibatana ilaahay haunaxariisto inta dhaawcaana ilaah au booga dhayo ilaahay saasaan uga baryaynaa kolay waxay dhici lahaa qadartii dhici lahay way dhacday taas halkaasaan uga baxayaa waxaan ogahay ree ohio iyo ree munisota iyo re toronto qof kasta oo xukuumadda dawladda ka doonahaya position ama uraba mar kastaba waa yimaadaa garabkaana ka taabataan rag badan ba halkaan inii yimid oo aad sii dirtaan ma akaan si usoo laahadda hadalkaaga waaa ku jiray waa nagu soo laabto maana arag laakiin waxaan arkaa mar kasta mdya halkaan adinkoo soo dhaweynaya sii ducaynaaya iyo ayadoo lasii socdo marka xukuumaddana waxaan filahayaa ama puntland ha noqota ama dowladda federaalka ha noqota dad badan baa jira colombus halkaan jooga oo xagga aan isku aragnay oo halkaa ina ka tirsanaan jiray taasna waa middeeda aada iyo aada ayaad ugu mahadsan tihiin soo dhaweynta aada soo dhaweyseen mahad wayn waxaanu celinayaa ilaahay baa mahad leh mahad wayn waxaan u celinhayaa somali american leadership consol oo qaanqaamadan iyo ari arrimahana iyagaa isku soo dubariday iyo intiina kasoo qeybgashay halkaan soo dhaweynta aa soo dhaweyseen aada iyo aad ayaa ugumaadai anigu markaan halkaan imaanayoy shaqo uma imaanin waxaanu imid danahaga gaarkaan u imid waxaan jeclaa kowda julay halkaan ini imaado oo dabaaldega koda julay inn kala qeyb qaato lakiin arrimo i gaara ayaa imasaabixi waayey waa iska soo daahay saas ayaan meesha hadda waaan ini imid baa ini imid soo dhaweyntiina mar labaad aad baa ugumahadsantii kola iyo kolayba waxaad dhagta utaagaysaan waxa wey maxaa carigii ka socda maxaa siyaasada puntland wa waxyaaba badan baad dhagta utaagaysaan saaad ula socotaan hortay wadankii guud ahaan markaa ina ka siiyo ilaaha mahadi roob badan baa ka da-ay asagoo anugu hadda waxaan soo moogaa saddx w afar week baan soo moogaa wax yar dhiman baan umalaynayaa annagoo aada iyo aad uga walwalsan abaaraha oo heegan lagu jiro guddiyaa la dhisay sidii wa loogu qaban laha aad u samarsan ilaahayna aan barinay ayaa ilahay wuxuu noo keenay barwaaqo raxmad roob badan baa da-ay gobolada nugaal sifiican buu ku da-ay hawtka sifiican buu ku da-ay gobolka mudug wixii ciidda iyo dhinacaaskaalkay ka jira sifican bu ku da-ay meel meel yar waa jirtaa dhinaca bariga waa jirtaa meelo uusan ku da-in laakiin nibcaan walba waaa nusqaanteeda nugaal waxaa kala go-ay br brijyadii baa go-ay meelaha qaarkood hal mar keliya waxaa istaagay ganacsigii soomaaliya o dhon isu socday waayo wadada dheer oe boosaaso ilaa xamar bay isku xurtaa ganacsiga soomaalida dhan waa isku socdaa wadadii markay go'day uu yaraan saddex maalmood baa biyihii socdeen waa ilaa biyaha intay ka dhamaana waa la joojin waayey waxaa isugu yimid intaasoo baabuur ah oo dhinac walba wada alaabtii yani noloshii maciishadii way saameysay isla markiiba wa waa la dareemi karay maaha keliya puntland soomaaliya oo dhan ilaa muqdisho ilaa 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 mxu ahaa boosaaso alaa kuli xaal waa ku guuleysanay saddex maalmood ka bacdi biyihii markay istaageen ilaahay mahadisa ka gaadho ganacsatada dowladda puntland xukuumadda yo waa le dowlada iyo ganacsatada umadii reer puntlandi islaqaan weyn bay samaysay si degdeg ah ayay hawl qaadan lahayd bilo waxay lagu sameeya hal maalin kale ah manaa iskaashigaas muruqaas halka mark lageliyey wadadii sad bilo saddex maalmood kabacdi waa furnayd baaburtina sida usocotaa si ku meel gaara inta dambetana waa dhismaheeda hadda waa la bilaabay wa socdaan dhowr meelood baagoday taasi waa midaa tan kaleeto waa weye arrimaha waad ogtihiin aniga waaa kamid aha xukuumadda cusub madaxweynaha siciid cabdullaahi deni saaad ula socotaan siyaasada ama qaab dhismeedka puntland gudigen o han waad la socotaan waana u dhuundalooshaan habka doorashadai habka wax u dhacaan xildhibaanada wwaxaa soo doorta waxay ka yimaadaan kaabaqabiilada soo doorta xildhibaanaduna madaxweyneay doortaan madaxweynuhu wuxuu la yimaadaa platformkiisa siyaasadeed oo wadanka uu ku hogaaminayo meeshii maadaama ay xisbiyaal jirin madaxweynaha ayay ku xirantahay waxa uula yimaado u ku kambeyn gareeyo mudane saiid cabdullaahi dani madaxweynaha puntlandi wuu wuxa uu la yimid platformkii uu raggii tartamayaasha musharaxiinta uu kula tartameeyey ayaa xildhimada naduna tixgeliyeen laguna doortay inuu barnaamijkaasi waxtar uleeyahay waxqabashana u baahan yahay laguna hoggaamin karo puntlandi sidaa darteed barnaamijkii uu asagu yagleelay oo u ku talagalay oou ku kambangareeyey kuguuleystukukiisi ka bacdina waxaa weeye uu usoo gudbiyey xukuumaddiisa ku dhistay wasiai wasiiradana kala tashaday una gudbiyay golaha baarlamaanka oo ay ansixiyeen february iten t tuetenkay aniiyee siyaasiyaasada ay ku socota puntland shanta sano oouu xukunka hayo haddaan inin kala ma dhamaystiri karo laakin waxay siyaasaddaas ay ku saabsan tahay sideed yool iyo lixdan iyo lix waxqabad ama balanqaad a sideed yool iyo lixdan iyo lix kasii baxaya oo ah ballanqaadyo balanqaadyadu waxaa loo baahan yahay markii la sameynayo waxa layska sameeyo initiative in waxaas sida ay yihiin u dhacaan waxaa loo kala saaray sanad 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 walb waxa ugu muhiimsan roritga maxaa ka dhiban maxaa noo muuqda in laqabto maa ka gaartee dowladihii hore ee madaxweyneyaashi soo maray puntland nib esoosiy nimbe heer buu soo gaarsiiyey nin aan waxqaban ma jiro waxqabadku waxbuu soo qabtay laakiin markasta waa wey dowlad putland waxay kasoo dhex baxday falr dowlad dhacday oo baabada kasoo dhexbaday waa dowlad u hrmaamul goboleedkii ugu hore la sameeyo dastuurkeeda iyo nidaamkeeda ayagu samaystay ma taqaanaa inay soomaaliya ay maaragtay ay maaratay inta kale soomaliyana badbaadadeeda ay ku badbaadday marka markii la sameynayey goolashaan ama yoolashaan waxaanu ku talagalnay sanad walba kuwa ugu miyu haysan in la sameeyo si fulinteeda loo waxeeyo waxaa la sameeyey guddiyaal annagoo u kala saarnay muhiimadda ugu weyn shan qodob shanta ugu muhiimsan arrimaha amniga amniga in la adkeeyo dhaqaalihii sidii looloo kobcin lahaa kaabayaashi dhaqaalaha sidii loo xoojin lahaa baanu kuxijinay waxaanu ku xijinay democratization wax la yihahdo amaba sidii wadanka maadaama labaatan sano ay ahayd sidii doorasho loo gaari lahaa oo cod iyo qof loo noqon lahaa si aan nina ugu xaqirnaan mxuu ahapuntland inay dhacdo doorasho arrimaha bulshada baa kamid a waxbarashada waxaa kamid a tayaynta shaqaal muxu ha laamaha dowladda sidii loo tayayn lahaa ee institutiamadii hoose loo dhisi lahaa si arrimahaasoo dhan loo gaaro waxaa loo sameeyey guddiyaal wasiire ah oo shan xubnood afar xubnood wasaarad walbaaba ay prioritiga ay siinayso waxyaaba qabadkeeda qodobadaas aanu sheegnay inay waxqabadkooda ay dabagal la sameeyo xisaabtan yimaado sida ay tahay saddexdii biloodba lagu xisaabtamo oo aydan noqon waxa la qarinay wax transparenty ay noqoto golaha baarlamaankana lasoo dhedhigo laga wada hadlo waayahan dabe soomaalideena dhaqan baanu iska samaysanay ninka wasiirka waa lla xisaabtami karaa xildhibaanka xildhibaanku waa xildhibaanadu waa kuwa doortay ansixiyey wasiiradan madaxweynahana doortay xildhibaanadu xaq bay leeyihiin inay xisaabtan yimaado lawasweydiiyo maxaad qabatay mas-uuliyadooda lagu kala dambeeyo ma aha hadii wasiirka xildhibaanadu ay xisaabtan la yimaado in wasiirka laxumaynaayo shaqadii baa sidaas oo laleeyahay macnaa meel kale laga raadiyo taasi xukuumadaani waxay gaartay aan u madax banaanahay dowladihi hore waaalag madaxka nool baa ladhihi jira anago madax ka nool a saqayno wasiir walbaaba aq wuxuu uleeyahay waxa uu waajibaadka uleeyahay inuu guto wasiirnimadiisa u marana sida lgalka ah consolka lgal a lasameey waxaa uu saiixaya inuu yaqaano kolay kolay nin walba waa yaqaanaa waxaa u dan ah puntland arrimahaas oo dhan ayaa mataqaanaa xukuumaddu ay kushaqeynaysaa waxaa jira marka fulintaas waaniga guddiyadaasa loo sameeyey dabagal xisaabtan intaas guddiyo loo sameeyey baa jira o wasiiro ah si hawsha ay u socoto oo hawshii ayada ahayd loo dhamaystiro saddexdii biloodba mar wasaalad walba inay soo gudbiso waxyaabaha ugu muhiimsan oo ay qabatay hadii ku suurtogel wed inay qaban weyden waxay u qaban weyda riisanki si loo helo oo markaas loola tacaalo wixii ay tahay ma aha inaad iloo hundred percent ina wax qabanaysa laakiin inaad iniiatie leedahay waxqabadkii dowladda e logu talagalay e lagu ansixiyey inaad wax ka qabatid si aad wa ugu sahlaa wa ugu qaban kaid cilad hadday timaadona waa la daawen karaay markaas mxaa uqaban w qofki waynu ka jawaaba wiii waad ogtihiin hadda markii aanu xukuumada aanu nala ansixiyey wadanku waxa weey isbedel siyaasadeed inay dhacdo wixii hore maahana wax kaleeto wa na daldaloolihii hore experiencgii hore waxyaabihi dhaay laga faaideystaa waxaa jira waxyaaba badan oo aan dhamaystirnayn heshiisya badan oo lagaloo aan dhamaystirnan sida wadada isku xigta kaalkacyo iyo garowe runtii dhibaato weyn baa ka muuqatay waa la bilaabay ma dhamaystirnayn shaqooyinka qaar waa la qabtay muhiimba waxaa kamid dekeda boosaasa kamid ahay xoogaa shilaha ka dhacay ninkii mesh ay adigu sidii la rabay uma ay shaqaynin Uh, airoboorrada laftigooda airobortka weyn boosaaso waa iroboort caalamiya waxyarbaa dhismihiisa laftigiisa ka dhimaneyd uh, uh, si mm -hmm. a dooneynay hadda waa wa kudeg karaa diyaaada bia waaaadlwaa waxaa ka dhiman hal uh, kiloomitr oo kaleto marka halkaa kilomitr waaa raadinenaa diyaaradaha kaargaha inay ka degi karaan si ganacsitada ay ugu fudaato inay alaabtooda kalasoo degaan meesha oo diyaaradaha waaweyn rrn waa standarkiisu waa wey waa standr adduunyada ugu sareeya meesha laga dhisay garowa sidoo kaleto arportkasna waxyarbaa ka dhiman ama parkin hanoqoto diyaalaha meesha parking aronk layiraahdo ama mxu aha dheereynta waya laba kun iyo afar boqol iyo xoogaa wey in asna wax lagu daro mashaarida iyada ah madaxweynuhu safar buu galay ilaha waa kusoo guuleysiiyey mashaarid meesheeda in laga bilaabo oo ay ka mid tahay arport kaalkacyo in la dhiso wadada kaalkacya isku xurtay in la dhiso eyl in laga sameeyo mxuu ahaa dekad kaluumeysi ah waad la socotaan oo kaleeto noo soo raaca dekada garacad xoogaha waay gashay xayiraad yar bay gashay sababtoo ah qalabkii waxay lagu qaban lahaa ayaa xoogaa restrict galay oo waad la socotaan xplosk wii lagu qarxin lahaa ama wii lamasiin lahaa scuurity consolkay gaadhay ilaa muddaaha la daba joogay sidii looga soo waxayn lahaa amnigeeda ciddii ilaalin lahayd ciddii mas-uul ka noqon lahayd madaxweynu dadaal badan buu samayyahy hamiin iyo maalinba inuu maaragtay arintaas iyadaa siduu wax uga qaban lahaa ilaahay waa ku guulaysiiyey wixii loo baahnaayo dhannoo waa soo degeen facekii laba hadda koowaad bay ku jiraan labaad bay galahayaan faska saddexaad saddex doonyd inay kusoo xiran kadho kabacdinameskasi in meesha lagasii wado shaqaduna waxay ku socotaa si xawli ah wixii nalaka codsday oo shuruudaa nalakuira waa kasoo baxnay nabadgelyada alaabtaas ciidamada loo qeybiyay wax walbaa mataqaanaa aada yo aad shuruudihii oo dhan waa laga soo baxay waxaa ku xoga dekada boosaaso dhismaheeda ayadana assessment baa lagu wadaa wwaa nalaga balan qaaday waxaa kaleeto oo jira waa weeye intii hadda aanu jirnay yani waad dhegeysateen bracka madaxweynuhu waxaa la qarinaya maaha uu kasii daayoy waxyaabaha loo ogolaaday iyo mashaarida waxaa ka socda o dhan madaxweynuhu waa brace buu qabtay si transparent uhadlay waa dhegeysateen baan umaranaya hadda t v yada iyowaad la socotaan badia siyaasada aad ba kuh reerohyo waad la sootaa wa ab marka gaar ahaan waxaan iniin sheegayaa annaga waxaan joognay hadda boqolkii maalmooda ugu horreeyey waxqabadkii aanu qabanay waxaa kamid ahaa arrimaha amniga awood badan baan saarnay waxaa kamid oo ugu daran waxay ahayd magaalada boosaaso layiraahdo boosaaso waa magaalo weyn oo ganacsiga puntland meelo waxaa jira muxuu ahaa waa magaalo aad u cufan oo isku dhex jirta cid walba ku nool soomaali oo dhan baa isugu timid meel walbaa laga yimid etoobiya laga yimid rea dan meesha dhan waa buuxdaa soomaali cid aan ku nooleyn lama arko si magaalada amnigeedii loo waxeeyo sidii si kaduwan waxaanu sameyna saddex boqol iyo lixdan sektar ayaa loo qeybiya magaaladii oo xaafad xaafad ah awal maay jirin xaafad uas nin guddoonyaha loo sameey mushaar loo qoray boliis baa loo qoray ilaaliya dadweynehii waxaa laga codsaday in ayaguna nabadgelyada ay ka qeyb qaataano qofki soo gelay qofka ka baxaya ayay soo sheegaan arintaa waa lagu guuleystay wax hadda sidii hore ma aha yani maalinba waaad argixisa aa istimaalaysaasystem ka gooni a systemki kaleeto markii waa lasameeya wax kale isku day hayaan laakiin arintaas waa ku guuleysanay baribana waxa weeye qaar badan oo magaalada joogay oo waxqadili jiray ama dadka baadi jirayna waa laqaqabtay oo waa lahayaa rag badan oo waxaa la hayaa mxuu ahaa ganasiyada wi jir odhihi jira dada lacagsiin ma shabaabaada w waa lagu dilayaa raggii ringiga noocaas o kolata waa lasoo qabtay waa xiran yihiin marka arrimaha amniga sidaasaa wax looga qabtay arrimaha dhaqaalaha markaan ka hadlo arrimaha dhaqaalaha waxaa kamid a waxyaabaha hadda aanu aad iyo aad ugu faanayno sistemkii hore o cashuuraadka loo qaa jiro awaa laga bedelay dekada wuxiu kasoo dege darect waxaa qofka vouchirba lasoo siinaya wasaaradda maaliyadu imaanaya waxaalaala waxa uu keensaday waxa ay yihiin numbarkooda laga qoraya intaasaa lagu ca hadduu wax kalada sheego lama soo degi karo ma soo mari kadhan meesha wixii uu qariyo dowladda iskale haala wareegs waad la socotaan qaar kamida in la xirxiray ama xabsi la dhigay rag badan oo meesha ka shaqeynayay oo wax isdabamariyey oo ama ssi wax gacmeeyey waa la qabtay waana la xiriray oo ayagana xabsigaa loo taxaabay arrimaha khaas ahaan tayaynta laamaha dowladda waxaanu isku daynay wasiir walbaaba gobolladu kasoo jeeday inuu aado ousan garowa keliya eeda noqone la tago wacyigelin iyo sidii loo loo tayayn lahaa ay tagaan ay la kulmaan waxyaabaha dhiman iyo cilladdu meesha ka jirto anigu waxaan ahay wasiir ree mudug kaalkacyo kaalkaykuhaalkacyo waa ku dhashay waxbaan ku bartay maasha allahu xaq weyn bay igu leedahay marka kaalkacyo ayaan tagnay madaxweynaha iyo wafti wasiire ah waxaa jira anigu cidna ku baleem garayn mahayo laakiin sistemku ilaa intaa u dhismaayey waxaa jira habacsanaan xagga maamulka ah maamul fiican oo aan idhahda hadda waa jiraa ma jirin iyo kala dambeyn waxaanu isku daynay inaanu si kastaba odayaashii dhaqanka hay-adihii daoliga ahaa nidaamkii kulli wax walba waa la shirnay waa dhageysanay ciladu meesha ka jirto waxaanu isku raacnay in aydan meeshaan maamulka u dabacsan yahay waxaanu samaynay in gobolku meel laga gala iyo meel laga baxo u yeeso uu madax yeesho anatooruhu asagaa mas-uul ka ah gobolka gobolku waa inuu dakhligiisa yeeshaa edan lacagt intaa la qaada meel kale lagu tuurin xisaabiyuhu guddoomiyaha degmada kuxoga degmadaas xisaabiyuhu sistemkii situationka dawligaaha waa inuu wada shaqeeya taliskii ciidamada booliiska amnigii ciidamada daraawiishta kulli waa inay noqdaan wada shaqeeyaan oo laysla socdaa waxa meesha hadda wixi ka jira waa inay yeeshaan kulamo is arag waayo ma ay jirin hortayo arrimaha sistemkan wax ka jir wax samaysanaa ma jirin gubernatooruhu asagaa meesha mas-uulkaa calankii asagaa qaadanaya wax kasta asagaa warbixintii laga qaadanaya maaha gubernatoruhu inuu asaga lafihisagudoonku madisn meesha xoogaha waxaad mooda sistamka aad ba uhabasanaa ma doono inaan sii kusii dheeraado arimahaas ayada waa la xalilay goboladana isbedelkaa siyaasadeed mar meel kasta gobol kasta waa lagu wadaa oo in la gaarsiiyo ndaamkiidoligaain lmisttutnki in la sameeyo waxaa kamid oo kaleeto aniga arrimaha tayaynta kal keliya maaha waxqabadka xagga wasaaradeeda aniga waxaanu isku daynay aniga wasiirku sidii aanu standarka roboradeena waxaanu haysano aanu tayadooda uxoojin lahayn standarkooda kor anugu qaadi lahayn waxaanu aada io aad baan arrimahaas aanu isku tacalujinay ciladahaan fahamnay kormeer baan ku samaynay waanu fiirinay waanu darsnay safarkii madaxweynaha wuxuu ku guuleystay waxyaabo badan oo codsiga aan ujeedinay oo ay kamid ahayd in erbardan hadda xajka baa bilowmahaya duulimaadyo badan sidii loo furi lahaa loo heli lahaa waayo wasaaradda duulistu waa malaaha ugu waaweyn dakliu kasoo galo dowladda puntland waa wasaarad dakli ila dakli abuurta lacag baan bixinaasiinaa bil walba boqol kun laba boqoloo kun saddex boqoloo kun wixii markaas systemka socda lagu kaakaabayaasha dhaqaalaha bay kamid tahay ee puntland waa standartkii meeshii laga soo galaya puntland oo u ahayd mataqaana muuqaalka waa meeshii keliyaahayd oo mataqaanaa borderka u ahayd oo cid kastana kasoo gelaysa kara baxaysay si nabadgelyada loo adkeeyo airoportk uu noqda caalami standarka adduunyada la shaqaynaya alxamdulilaahi waanu ka shaqeynay wax walba waayaalin qalabkii loogu daneeyay misna keliya mlama sameyn intaa kaliya waxaa loogu daneeyey ganasada ganacsatada puntlandi siday qeyb uga qaadan lahayd mashaariicda ka socota dowladdu waxay lehadaha puntland terminaalka randwayga iyo ar t c ga air traffic controlka inta kaleeto waxaa loogu daneeyey ganacsatada puntlandi inay socodsiiyaan oo ay ka faaideystaan maaha dawladdii sentraalka ahayd oo dawladdu wax walba gadanaysay ama maamuleysay dowladdu waxaweye facilitator anagu wiii waa ufudinaynaa laakiin ganacsata baa larabaa inay standarkii iyo nidaamkii meesha ka socday ay fuliyaan fuuulka waxaa haysta cmban reer puntland soomaal reer puntlan soomaali isutumid baa haysata handlina saasoo kaleeto ganacsatada haysata securityga ganacsataa haysata qalabkai electronicaaha kamarooyinkii wixii lagumacsiinayey kuwii migrationka w wa lagu sawirahayay intaba waa yaaleyn intaas waxa weeye ganacsata ayaa ayaasocos siay ganacsatada uga faaiideysato anaguna aanu maaragtay uu facilitationka aanu ugu wahayno kulla aroborada kaalkacayo ha noqoto ha noqoto maxuu aha garowe boosaasa ha noqoto intaba hawlahaa saas ku shaqeeya waxaanu isku daynay standarkea markaan kor u qaadnay shirkada ban baana lasoo xiriiray meeshan waa busnes nin walba asagaa raba siyaasad ma aha siyaasadna kuma xirna nin walba asagaa raba inuu busineskiisa socodsiiyo ethoopian airline duulimaad bay bilaabeen shan iyo tobanka bisha july ugu horreeya ayay duulimaadkeed bilaabaysaa garow waxay noqonaysaa habka soomaaliya meelaha loo laga soo geli karo lagana baxo awal waxaa ahayd muqdisho boosaaso hargeysa hadda garowe waxaanu ka dhignay inay noqoto meel halkaa intaa ka duushi daaract aada utagay kadhib garowe oo adigoo aan meelna ku hakan o aan meel kale sii marin ama gaadiid qaadan garowaa toos uga degeysaa taa waa ku guuleysanay fly dubey ayagana sidoo kaleeto weega soo socda ayagana waan ka heli doonaa akhbaar ayagana from middle east ilaa boosaaso garowe ayagana sidoo kaleeto in la helo aan meel kale war wareegi dambeeta ee meel kale la marin ayaan rajeyneynaa arrimahaas ayaan wax ka qabanay wasaaraduhu habka wada shaqaynta number one muhiimadda siyaasadda dowladda uu weyn awel waxaa jira wasaarado badan oo wax yar markay yimaadaan wax laysku qabsanaayo wixay ma jiraan wasaarad walba waa taqaanaa mandatekadi wax ay qabanayso

arrimahaasoo dhan markaa o arrimaha bulshada wax weyn baa laga qabtay oo arrimahaasa kamid a waxaa isoo hara waxaa weeye waxaa jira kolley iyo kollay waxaad uhaqaltaagaysaan puntland hadio jeer maxay dowladda federaalka iyo maxaa kala haystaa marka intaa soalilan ania jawaabteeda waa sahla wey wax dhibaataa ma laha orta waxaa inin sheegayaa boqol kiiba sagaashan iyo sagaal mediyaha waxyaabaha looga hadlo ama waxyaabaha websa lagu qoro wax ka jira lama arko warar baa la samaynahayaa anigoo ducaysanaya oo ilaahay baryaya waa waxaa layga dhigayaa inaan dolaa fe wa sheega ma dolaa puntlan wa kasheega nin waryaa hadlaaya waa hadlay wduaa markaas wua am anig hadaygiiw turjumaya markasuley wasiirka dulis uu iibuu leeyahay marka dadkuna waxay aaminayaan ikaamadsiodhaaylama ao a wrkiis aaiya arka m o dhibkiisleyahay marka waxaan umalaynayaa hadalka inaan ka baxaa rabaa waxaanaynu kuwaaninahaya colmbs dad waxaad tihiin isku kalsoon dad waxaad tihiin meel mataqaanaa aragti fog leh dad waxaa tihiin siyaasada soomaaliya aada ugu dhuudaloola waa la socdaa meel walba oo jira ama minnesota hanoqoto haddawuuu yiri aqoonyahanaaledii cid kasta waa joogtaa waxayna kula dardaarmayaa midnimo inaad midoodaan sidaa hadda aad umidaysantihiin inaad mataqaanaa wadankiina aad waxula qabataan wixii khaldanna waad arka ka dhan waxaa kale too a kula dardaarmaya aasahan ganacsatada shir ganacsi oo weyn baa kadhacaya puntland mar dhow waxaan umalaynayaa in aad la socotaan waxa weye shir caalamiyah oo maalgashi oo ka dhacaya meesha layiraahd wuxuu ka dhacaya garowe insha allah asagana waaaa waala socotaan ama waa lansoo sheegi doonaa ganacsatada waala gaarsiinaya waa international keliya maaha soomaali male maalgashiyaal badan baa imaanaya adduunka inaad wadankiina aad isha ku haysaan wax badan oolamalgashi karaa jira xifrado badan baa jira hadda wax badan baa iska bedela soomala sidii hore maaha wayaabaiga yaaiwawaaga hor omal waad jr odmaaha oloan ahan hadda waaa bilowda olodhaqat bilaabatay dadki waa ilbaxay nia boqol halaad bu wataa abaarbaa baabinsa toonba ugasoo <melodicolo> har iska dabajooga alkasoo aburhaya hada sheekd wa dhamaatay ee ada wagaartay

abaartii waa socota gugii markasjidausmaaasuwaanaa ratigii lagu keeni jira waa laga ilbaxay baabur baa saasu daba ordaysa geel lagu caanatel u vbaa geea lagu racaa o geel lagwawilaya tobka mar hash fakata iyo magaciis ma jirto hada hashi telefon baa ku rakib a lagusoa aka marasa manha horumar horumarka la gaaa marka hadaa la gaaray adaa xooladhaqatadii runta ahayd ay bilaabatay wixii hore o dhan waxay ahaayeen bilas aad ba arrintaas looga faaidaystay ilaa waqooy ilaa puntland waa isku xirantahay arimahaasmarka waaa n kaga bah wadankii intaad fakrtaan sistemla imaada warsadan yaaawarayara biloday warsaoyaryalasamaystay wa hadaaa daasama wadhan wy waba w dad baad shaqaalaynaysaa dad baa kugu dul noolaanaya adiga waa waxbaad ka faaideysaa cidna kaga canshuuri mayso xataa waxyaabaha noocaasa galas canshuura baa laniin samayn karaa yani qofku waa inuu samayn karaa wax oo abuuri karaa marka aad iyo aad baad umahadsantihiin mar saddexaad soo dhaweynta soo dhaweyseen waa mahadsantihiin